ndaaadayaa kusoodhawaadanaamijoowarrl i dhinaca caalamka qodobkana waxaan sitoos ugu faafahin doona dowlada mareykanka iyo dowlada iran oo khilaaf xoganihii udhaeey inkastamudooyigudabeybaisu fiicnayn adana hada waxa soo baxaya xogo kala duwan oo la xiriira dowaa rn weerar culus kuaadadaa mar iyo iilit doaa marknk xarunta entagonaee wadankaasi ayaa war kasoo saartay weerar la tuunsan yahay inay fulisay diyaarad daroon ah oo ay samaysatay iraan ayaa qandaraaslehe waddanka maraykanka u dhashay waxa ay ku dileen iyo sidoo kaleeto saraakiil maraykan ana ku dhaawaceen waqooyi bari wadanka syriya waxaa sidaasi sheegay betagoonka wadanka maraykanka ciidamada maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay durbadiiba ku aarguteen duqeymo toos a ulala beegsaday saldhigyo ay adeegsadaan waa kooxaha ku xiran ilaalada kacaanka islaamiga eiraan kuna dileen ugu yaraan afar qof sida ay baahiyeen weerarka iyo weliba jawaabta maraykanka ayaa halis gelin kara dadaallo dhowaanahan ka socday gobolka oowa bariga dhexe oo lagu qaboojinayo xiisada bariga dhexe halkaasi oo quwadaha ku xifaaltama ay dhowaan gaareen hesheis isu soo dhowaansha ah kadib sannado qalelaase iyo waliba colaado kala duwan oo inta badnaa dhinaca afka iyo siyaasada <muchos> ismijixaabinteeda u badnaa ay u dhexaysay xogayaha difaac ee wadanka maraykanka ostin <muchos> ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in bulshada sirdoonka maraykanka ay go-aamiyeen in diyaaradda daroonka ah ee weerarka fulisay ay ahayd eraaniyin haseyeeshe ma uusan bixinin cadeymuhu uu ku taageerayo ama uu ku xoojinayo sheegashadiisa duqaymaha waxaa la fuliyey ayada oo laga jawaabayo weerarkii maanta iyo weerarro dhowra u dhowaanahan ka dhan ahaa xulufadeenna syriya kuwaasi oo ay fulinayeen kooxo ku xidran ilaalada kacaanka ayuu yidhi astin iran ayaa isku hadleynaysa xoogagga qarsoon oo bariga dhexe oo dhan ka howlgala si ay uga hortagto maraykanka iyo israa'iil oo ah cadowada koowaad ee gobolka marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda betagoonka maraykanka ayaa waxaa u cadeeyey in laba ka mid ah askarta dhaawacmay lagu daweeyey isla goobta halkaa saddex kalena iyo weliba qandaraas leh dhaawaca loo gudbiyey goob caafimaad oo ku taala wadanka ciraaq muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacay gobolka dia elizr ee xuduudda la leh wadanka ciraaq islamarkaana ay ku yaallaan gobo laga soo saaro saliida maleeshiyo ay iraan taageerto iyo weliba xoogagga siriya ayaa maamulaha aagga oo sidoo kaleeto dhowaanahan ay ka dhaceen duqaymo la rumaysan yahay inay fulinayeen israa'iiliyiintu oo beegsata marinada lasoo mariyo sahayda ilaalada amaba xoogaga taageera wadanka iiraan iraan iyo siria weli ma aysan xaqiijinin duqaymahaasi iyo weliba sidoo kaleeto jawaab ay ka bixiyeen arinta wadanka maraykanku soo saaray kooxda udhaqdhaaqda xuquuqda aadanaha ee diizoro o ayaa dhimashada ka dhalatay duqeymaha maraykanka ku sheegtay afar qof hase yeeshee kooxda xuquuqda aadanaha ee siriya ayaa waxa ay sheegtay in duqaymaha ay ku nafwaayeen lix ka mid ah maleyshiyada ay taageerto waddanka iran warkan ayaa waxaa laga soo xigtay wakaalada wararkah ee a b oo sidoo kaleto soo xiganaysa saraakiil kala duwan oo magacyadooda aysan sheegin iyo weliba warka xarunta bentagoonka maraykanka iyo xogeyaha difaaca waddankaasi austin oo arintaas iyadaa caddeeye bariga dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa jiray isu soo dhowaansho dhinacyada tusaale ahaan suuriya iyo imaaraatka oo isu soo dhowaaday israa'iil oo wadamada khaliijka qaarkood xiriir la samaysanaysay iraan iyo sacuudi carabiya oo isku soo dhowaaday iyo kuwo kaleeto dhammaan waxyaabahaas waxaa loo arkayey kuwo dejin kara xiisada bariga dhexe oo inta badan sannadihii lasoo dhaafay mar walba qalalaaso joogtihi ay ka taagnaayeen iyo siyaasado isdiidan oo reer galbeedkuna ay ku dhex maran yihiin dowladda maraykanka iyo tan eran ayaa iyaguna waxa ay marar kala duwan isdhaafsadeen hadallo kulkulul waxaana inta badan ay xogaha ay baahiyaan eiraaniyiintu ku sheegaan inay maruun u aari doonaan nin ka tirsanaa ama madaxii ilaalada kacaanka ciidamada islaamiga e iran kaasi oo lagu magacaabi jiray qaasim sulaymaani dowladda maraykankuna wixii dilkaasi ka dambeeyey ciidamadeeda bariga dhexe ku sugan gaar ahaan waddanka ciraaq iyo siriya sidoo kaleeto waxa ay ku jiraan difaac adag oo ay isku difaacayaan iskuna ilaalinaya qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda bariga dhexe falanqeeya ayaa waxa ay u sheegeen telefishinka aljazeera in ay arintani tahay xiisad hor leh oo ku soo korortay bariga dhexe taasi oo ay sheegeen in ay mar kaleeto dabka ku sii shidi karto xaaladaha bariga dhexe laakiin waxaan la ogeyn halka ay arrimahan u jahaysan doonaan iyo weliba saamaynta rasmiga ah ee ay ku yeelan karto isuu soo dhowaanshihii toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayey ee waddamada bariga dhexe ay isugu soo dhowaanayeen